odaga sii dadinna mar labaad baan ku celin waxa la yahay waraad yarow waxa weeye muxuu aha shari khair toona minna hanoogisa maanta xabadu nagu socotay sii dadinayo waadigii lahaa doorashadana waa soconaysa reela saxanada dagaalkooda waa soconaya gabadha gardafuu joogtay gabadha muxuu aha gooj cad joogtaana waxba iskama gelin ila bartuqis kuma hadal leeyna marka la tarasay garay oo la micneeyay waxa ahay dagaalka waxa naga maqseeya horaad u kaleer garays maanta waxa weeye muxuu aha mudi kordhin iyo waxba aad dhufaysiyaad naga soo dhiganaysa anagu dhufaysna ma nihin waxa farta aan kugu fiiqanaa wakaas aan oranaynaa meel lagu dhunto muxuu aha adeer ma nihin waxa weeye dhufaysyada iyada waxa weeye baabuurtaydii baa nagu jirta dhufays qof soo galo ma nihin dhistansiga baabuurtaydii baa ka buuxdaba tinkayada waa cidda camaarka ka badan marka adeer waxaan leenaa war harti ha naga mashquulin adiga maamulkaaga horena waxaa noomaa talin haddeerna waxnana termaysid war harti ha naga mashquulin reer baa unahay oo harti baan unahay harti ha naga mashquulin waa salaamayaa warbaahinta kilwa media oo booqashay igu timi waxaan adigana halkan uga mahadcelinayaa beelihii harti ee muxuu aha gurmadka anugu hil walaal oromaayo deegaankii leeyihiin ee gurmadka u yimi ee deegaankooda dhulkooda waxaa u soo gurmaday beelahaana waxaan leenaha maxaa yana waa mahadsantihiin sida beelaha majeerteen warsangeli iyo beela iyo ciddii kale harti ee muxuu aha noo timi gaar ahaan dhaqanka muxuu aha beelaha maxamuud sale baan waa bogaadinaya labada islaam islaam bashiir iyo islaam ciise iyo muxuu aha iyo boqor burhaan waxaad moodaa dadka deegaankaasi iyagaa isku tashaday iyagaana hormuud u ahaa xoreyntooda iyo waxooda dadka hartiyeedna way ku garab istaageen waxaad moodaa oday halkan oo muxuu ahaa puntland madaxweyne ka aho saciid dan layihahdo ayaamihii hore dagaalka nagu socdayna lahaa marna oran jiray somalilan baanu xididnahay oo midiya ka lahaa allaahu mustacaan marna lahaa puntland dagaalka kuma jirto muxuu ahaa baad moodaa beryahan inuu dagaalkii iyo dadkii muxuu ahaa uu doonayo inuu dadkii harti kale mashquuliyo oo waxa ugu yeedhay doorashooyin golo degaan oo maxaa consolo garowe iyo meelahan uu ka sansami lahaa waa ka samaynayaa iyo meelahan iyo doorashooyin buu dadkii uu rabaa inuu ku mashquuliyo harti waxa weeye meeluu jooga waxaan leenahay harti meeluu joogaba waxa weeye dagaalkaasi uu dagaalka sool ka socdaya degmada laascanood buu diyaar u yahay ballanta hartina waxa weeye maxaa gooja cadde in la galo harti waxa weeye doorasho sanduuqa harti ku codaynaya waxa weye gooja cadduu yaalla gooja caddaa lagu codaynaya xabaddaa lagu codaynaya waxa weeye muxuu ahaa wax kaloo jira ma jiraan dana waxaan leenahay war dadka mashquulka ka daa dadka ha mashquulinin dadkan reer puntland ee aan walaalaha nahay ee deriska nahay haddaan reer isisiinahay waxa weeye muxuu ahaa horaad waxoodii iyo maalkoodiba xamar ula aaday horaad waxa weeye muxuu aha u dhibaataysay war dadkan waxa weeye haddeer harti dagaal buu meeshu danaba ku jira dan iyo waxa weeye haddii dagaalka laascanood bilowdo gabdho iyo muxuu ahaa iyo dhallinyaratoon meelahan kama codaynayaan aad golaha deegaanka ka sheegsheegayso dadku waa nin xabadda gala oo gooja cadda gala harti wixii halnaaska gaadhayna waxa weeye dagaalku diyaar u yahay dhallinyarada iyo haweenkuna waxa weeye muxuu ahaa calafka iyo gurmadka iyo muxuu ahaa logistigada iyo dhakhaatiirta iyo waxaasay gelayaan waxa weeye meel qof ruwaayad iyo sanduuq maxaa ku wareegaya ma jiro waxa weeye muxuu ahaa dhulkaa la xoraynaya harti meeluu jooga wuxuu isku kaashanayaa xoraynta muxuu ahaa deegaanada s s dana waxaa u leenahay war waxba tarmiisiya dadka muxuu aha dhibaatada ka daa waxa weeye muxuu aha horaad kuwan u dhibaataysay muxuu ahaa puntland annagana qoladii s s waxa weeye muxuu aha dhibaato iyo muxuu aha noolo imanin adeero waxa weeye muxuu ahaa tiisaba daryaala ti kaloo ku dara waxa weeye intaad meesha joogtay baad waxa weeye aadan dhibaato iyo problem ka bixin marka waxaan u leenahay war waxba na tarmiisid qolada aad xididka tahay inaad leed xidid baanaan xididkaaga iskala ahow annagu saaq dee waana isdhanla muxuu aha adigu waxaan u malaynayaa inaada xidid lahayn wiilaa dhashay baa xidid muxuu lahaa allaahu mustacaan qolay saaqo araba buu xidid allaahu mustacaan laahaa weliba anigu dee public baan ka hadlayaa dadkii weliba wiilka saciidin gabadha la doona ee hargeysa joogay ee hotel garanhadi muxuu ahaa u joogay ee lahaa wiilku waa harti oo annagaa wakiilka ah oo qoladii dhubaanta halkaa jooga isugu dubariday baa anugu oday baanba ka ahaa anugu marka dee wiil yaroo dhashay baa muxuu ahaa gabadh araba guursay inaad miidiyaado madaxweynaha tirahdo waxaan lahaa xid war anaga kale yihahdo muxuu aha allaha mustacaan calibare ee dadkayga xasuuqay laayay abti baan unahay gabadh ubahanta ah oo ugaadhayaan naaliya axmed aa dhashay waxaa uleynaya xabadda la dul joogaan muxuu aha waa abtiyadi marka aduna waxaad ka hadlaysaa muxuu aha wiil yaroo dhashay oo muxuu ahaa arab la xididay baad ka hadlaysaa marka waxaa adeero adeero waxa weeye waxa iyagana waxanna waxa weye hartigana ha dhibaataynin dadkana muddo kororsi iyo muxuu golo degaane waxaan la garanayn ha ku mashquulinin annagu s c baana la yidhaahdaa hawshaadan muddo kororsigaaga waxaagan iyo gurayaashan deegaankaaga hawl annaga noo taal maaha laakiin waxa weeye harti waa noo rigaysan yahay oo waa noo midaysan yahay war adeer waxbana horo noomaatan haddirna waxbana tarmaysidi waxa weeye muxuu ahaa hana dhibaataynin waxa weeye waan halkan aan ognahay maalintii xabadda laascaan nagu socotay ciidamadii puntland oo ilaa afar boqol ilaa shan boqol oo tikinkaa gaadhaya inay doorashooyinka ku ilaalinayin haddeer baan waxaan ognahay halkan xerooyinkii daraawiishta puntland iyo ciidamadaadi magacyada gaarka ood kala baxday inaad doorasho doorashadan consolka ee laga leeyahay garow waa laga qabanaya
أما قبل كنا قال دقمين كيس كلاودن أما دقمة دقرو إن أتكو بدون سنة أتكو لارس إلو ليجي هرتي يالو ومحيوها حبض هرتكو سعيتها دون سنة صندوق بين بيانا محيوها دور شكو لارسو ورادر واحد ولا نادي وحنا كامر ربنا هين لا كامر ربنا تقال كم محيوها أنا قول بحنا تي إس سي واحد دقان كابا كتشرة هذا روح هو يوم محيوها نجد شعاع يوم محيوها يتشوش وكود عيننا محيوها أنا قفر وحنا حنا ترين هرنا وحنا نوما ترين محيوها هرنا دقال كم جماعة شنو هذا واشكت إذن كأجوا حاوي محيوها كنتريا فرادي بكبه إذن كبتسان غفان وقول ماله خرنا إذن بتسان مش شو متجن إذن ما تجن محيوها هرتي أو قبائل سوسو أبابلي أو هرتيا وحاوي محيوها قارو البدير يضارض يجرق على قصو صاري حاوي هرتي وسوسو أبابلي هرتينا محيوها الله مستعان هل كم وقوم هذا إني لكن ما حولنا ور هرتي قوتش عدو قليا ميلو هرتي شو قوي حنا سكيد قارا قوتش عدو قليا ور هذا ضو حقمنا يسو طلبين إنه هينوك هال إل كمان سكولنا مرة ميلي قريه ركح كقرن تاع محيوها هكذا صار الحل إنه مرة محيوها هبل بانوها بليانة يا أيو هبل بانوها بليانة محل عيدوا هم بليانة سام يا نادوا هين عيدهم من حوينا تاع عيدهم بعض يستاء دورة بعض حكوا تاع ما هي دورة ده سعيدني أنت مرة محيوها ليه هبل يوتيوبر أنا محيوها بليانة هبل كلامها بليانة رجع دوا هم بليانة سأبل بنقوله إنه ورق رجع لكن هذيك اللي جامد دوني إنك المدي محادثك سوق تشوقة محيوها هنا ترى هذا محيوها عم سياسيين تاع الشغلة هين إني أنا كراس كفرين من حوينا تاع هرتوا ولا عرو وحوي حبض على سعنا ونوا حوي ومديا هي waxaa rawayday inaan laba nin aan jawaab uga dir halkan in la yaado waxa aad tima jir oo baarlamaanka Soomaaliland ku jira golaha islam oo maandu hadlayo laasacanood ciidiga mal iyo gurud baan taleega ma saari karay horta ninkaasi waa nin muxuu ahaa taljeel aad tulo dhulka Soomaaliyeed ka deegaan mal waxa weeye muxuu ahaa waana beenti gurud baan taleeyaa horan oo ma aqoon hadeerna iman maayo waxa weeye muxuu ahaa gabadh la soo guursado guriyaha inta la soo guursado la keenayo muxuu ahaa guriyaha la keenayna ما هذا غير كنا علونا هوري بس يقرسين منه أنت هوري نقول شو يسأ كمان هلق عصو قبلنا نسوق قرسين إن تبتشرع حلوان تبتشرع إنك اللي يلاهدو قبلنا نسوق قرسين إن متي أقولي هاي جايين ميس تبتشرعنا هوري نسمعنا أقول سومالي محوها يوقيون تولي غير كنا ليها مشرت كنا نكون شو أبناء محوها عورة مدير بوني اللي يلاهدو سنو أركي يافينك بس كوشة حسب حسب كوشة كل مية سنة لها غير صار تشوس مالي وعبد الرحمن عبد الشكور ماجي هذا تشوس بانو لنا هاي تشوس كانوا لنا وكانوا إساقيو هو أنت محاها إساق يوحي الله سعلا أنك أساري هو أنت إساق يوحي هو أني أنك تديه لأونا أنك أساري ديغان كيغا تشوس وانو لأرنا يوانقا اسمضا يدي يدقن كيغي محاها أي قارين تلو يو قياهي قبشدي بشدو تلا دا يدو واتاسو عطي مركا بونا وحان ليه ورادو وحان وغين أديو أديو عرار بالوغو هستهيرتو الهرقسيسكو حان وركا كوي نيو مركا نتشوق نيو وعوي أدو واحد كتشرتي قولدي محاها ليسكي ميالي محاها الله مستعان مش لا سردون كي سيدي ده يلي بتكون شفته ده من هذه الرجال تكون شفته أنا بيحد في عيسى وحوي واحد اللي دقيه كيس كقابلوت كهوس ما اللي دقيه يا عادت كيف اللي قاعدين بيرجوا رأينا حاشي ما العين ومش كوهش ومحاها عيسى بعد كورين شرور هبل سواع هبل سواع يقعد كل حجرت هذا هو حوي نقول نكون شوي منا عورا بونيو حوي محاها هذا قلنا نكون شوي منا صح ما لكن كيس كأقول لك سواع يا هوس ما اللي دقيه وتنو بيرجوا قين محاها أنا نكون شو أبننا صح معها نمن الجرينيس بونيو نبت جان كي جمت قانيد دت كي جمت قانيد بكادر واحد وكلنا شوسنا وأولنا عدنا عبد شكورنا حقيق بكه الله وحكه الله محوها حقيق دي سومالي لوخس بيا سومالي مصول بالوخس بيا ورنتي قفل بو جرنيا حاس الشيخ حلي هل ينها محوها نوى بقادنا يا مدحونا سومالي لكن واحد يا مدحوين أنت فعل وأنت سواد قصي دواتي أنت فعل وبد